arinta kiya oo soomaalida ay dhibaateynayso shacabka soomaaliyeed galeeyay qaar bay afduubeen qaar bay maaragtay jirjireen soomaaliya waxa weeye weligeedba dhibaatay ku wada kiya shacabka soomaaliyeed iyo maaragtay siyaasi ahaan iyo maaragtay si ijtimaaci ah intaba waa ula dagaalamaysay maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada nairobi caasimadda dalka kenya ku soo badanayay jirdil iyo afduub loo geysanayay dumarka soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi kenya arrintaasi waxaa walaac ka muujiyey qaybaha kala duwan bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa iyagoona sheegay inaan loo dulqaadan doonin in jirdil iyo afduubla loo geysto dumarka soomaaliyeed ee ku dhaqan gaar ahaan kuwooda ganacsada gudaha dalka kenya haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda muqdisho oo ka hadlaya jirdilka iyo afduubka ee muddooyinkan dumarka soomaaliyeed loogu geysanayo dalka kenya walaalahay kenya dhibka ay ku hayso oo soomaaliyeed waan ka xumahay qurbana sidiisaba faa'iido ma keeno meesha adiga aad yacni ku noqotay qof aan waxba tarayn wiilkaada ama ubadkaada laguma beero waxaan ku biiri lahaa walaalahay soomaaliya inay dalkooda iyo dadkoodaba usoo laabtaan waayo wax u dhaama ma helayaan kenyana waxaan leeyahay maanta tilka ayaan bayna naas waayo maanta awoodda aad ku faanaysaan berri soomaaliya way yeelan doontaa adinkuna aad usoo baahan doontaa adinkoo qaxa ama qaxooti waa soo mudan doontaa yacni soomaalida waxay tiraa saxan baa saxan ku gud waxaan dhihi lahaa kenya inay xeerna la samaysato oo wanaag ah oo dadkaas dhibaataysan oo qaxootiga ama ganacsatayaas isugu jiro hantidooda ay boobayso iyadana shicibkeeda dambe aayaheeda ay u turto oo soomaaliya markay yimaada sida loogu soo dhoweeyo ay gacmo furan ku soo dhoweyso sida dalka yemen oo kale markaan usoo qaato soomaalida aadaa looga soo dhoweeyey aadaa xuquuq lagu siiyey aadaa qiimo loogu yeelay yacni waana amaal ay u dhiganayaan dadka yemen yemenna markii dagaal ka dhaca soomaaliya ayay usoo haajireen muhaajiriin usoo noqdeen iyagana maanta waxay lamid yihiin muwaadiniinta soomaalida adduunkun labada dal oo daris oo walaalaha waxaa wanaagsan inay sharaf iyo qiimo iyo xitooy ay ka dhexayso wallaahi marka horeba cadaawadda dhexaysa kenya iyo soomaaliya ama soomaaliba wallaahi waa mid aad iyo aad u muuqata kulli qof kastoo caqli iyo garaan lii u dareemi karaa waxa weeye cadaawadda dhex taalla anigu aan soo koobi karayn haddana waxa weeye maadaama umad dadkii labadii dal ay cadaawadi dhex taalla waxa weeye in ay soo kala duulaan oo xiriirka loo kala gooyo oo dadka ganacsatada ay ka soo dhoofaan oo ay dalkooda yimaadaan si markaa iyaguna kuwa halkan jooga ay iyaguna u xidhiidiyaan oo marka haddiyaan wixiishiis jirin colaadi taallo waa in la kala baxo arrinta kiya oo soomaalida ay dhibaateynayso shacabka soomaaliyeed galeeyay qaar bay afduubeen qaar bay maaragtay jirjireen soomaaliya waxa weeye weligeedba dhibaatay ku wada kiya shacabka soomaaliyeed iyo maaragtay siyaasi ahaan iyo maaragtay si ijtimaaci ah intaba waa ula dagaalamaysay baddeedii soomaaliyeed bay soo hunguriyeysay dhul soomaaliyeed bay awal haysatay oo weligeed muran ka taagnaa oo dadkeeda ay maaragtay qoomiyadaha ugu dhibta badan ay ku jiraan oo dad xasuuq ay samaysay baa jiray hore marka kenya maaragtay waxaa inay waxyaalaha ka waantoogo ayaan ugu baaqayaa ummadda soomaaliyeedna waa inay cadowgooda iyo maaragtay dadka gacalkooda kala bartaan kenya inaysan khayr u wadin oo maaragtay cadowga soomaaliyeed tahay ummadda soomaaliyeed tahay waa inay ogaadaan siyaasiyiinta hadda ku xiranna waxa weeye waa inay ka waantoobaan haddii kale shacabka soomaaliyeed iyo baarlamaanka imaan doonaaba dee jawaab bay siin doonaan wayna ka arki doonaan ninkiisu kenya xiriir la leh oo maaragtay shacabka soomaaliya saa u gelaysa inuusan hadda codna ka helayn soomaalina waxba ka goynayn baan u sheegaynaa ilaa iminka lama oga cidda afduubka iyo dhaca u geysanaysa dumarka ganacsatada ah ee ku dhaqan gudaha dalka kenya balse soomaali fara badan oo ku dhaqan gudaha dalkaasi kenya ayaa iyagu walaac ka muujinaya afduubkii jirdilka ee muddooyinkan dambe ku soo batay gudaha dalkaasi kenya gaar ahaan magaaladiisa nairobi arrinta kenya oo soomaalida ay dhibaateynayso shacabka soomaaliyeed galeeyay qaar bay afduubeen qaar bay maaragtay jirdileen soomaaliya waxa weeye weligeedba dhibaatay ku wada kiya shacabka soomaaliyeed iyo maaragtay siyaasi ahaan iyo maaragtay si ijtimaaci ah intaba waa ula dagaalamaysay maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada nairobi caasimadda dalka kenya ku soo badanayay jirdil iyo afduub loo geysanayay dumarka soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi kenya arrintaasi waxaa walaac ka muujiyey qaybaha kala duwan bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa iyagoona sheegay inaan loo dulqaadan doonin in jirdil iyo afduubla loo geysto dumarka soomaaliyeed ee ku dhaqan
gaar ahaan kuwooda ganacsada gudaha dalka Kenya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho oo ka hadlaya dirdilkii afduubka ee muddooyinkan dumarka Soomaaliyeed loogu geysanayo dalka Kenya. Walaalahay Kenya dibka ay ku hayso oo Soomaaliyeed waan ka xumahay, qurbana sidiisaba faa'iido ma keeno. Meesha adiga aad yacni ku noqotay qof aan waxba tarayn, wiilkaada ama ubadkaada laguma beero. Waxaan ku biiri lahaa walaalahay Soomaaliya inay dalkooda iyo dadkoodaba u soo laabtaan, waayo wax u dhaama ma helayaan. Kenyana waxaan leeyahay maanta tilka ayaan baynanaas waayo. Maanta awoodda aad ku faanaysaan berri Soomaaliya way yeelan doontaa, adiguna aad u soo baahan doontaa, adigoo qaxa ama qaxooti waa soo mudan doontaa. Yacni Soomaalida waxay tiraa saxan baa saxan ku gud. Waxaan leeyahay Kenya inay xeer nala samaysato oo wanaag ah oo dadkaas dhibaataysan oo qaxootiga ama ganacsatayaasha isugu jiro hantidooda ay boobayso, iyadana shicibkeeda dambe aayaheeda ay u tunto u turto oo Soomaaliya markay yimaado sida loogu soo dhaweeyo ay gacmo furan ku soo dhaweyso. Sida dalka Yemen oo kale markaan u soo qaato, Soomaalida aadaa looga soo dhaweeyey, aadaa xuquuq lagu siiyey, aadaa qiimo loogu yeelay. Yacni waana amaal ay u dhiganayaan dadka Yemen. Yemenna markii dagaal ka dhaca Soomaaliya ayay u soo haajireen, muhaajiriin u soo noqdeen, ayagana maanta waxay la mid yihiin muwaadiniinta Soomaalida. Adduunkun labada dal oo daris oo walaalaha waxaa wanaagsan inay sharaf iyo qiimo iyo xitooy ay ka dhexayso. Marka horeba cadaawadda dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ama Soomaaliba wallaahi waa mid aad iyo aad u muuqata, kulli qof kasto caqli iyo garaan liigu dareemi karaa. Waxa weeye cadaawadda dhex taalla anigu aan soo koobi karayn, haddana waxa weeye maadaama dadkii labadii dal ay cadaawadi dhex taalla, waxa weeye in ay soo kala duulaan oo xiriirka loo kala gooyo oo dadka ganacsatada ay kasoo dhoofaan oo ay dalkooda yimaadaan si marka iyaguna kuwa halkan jooga ay iyaguna wax xidhiidhiyaan, oo marka haddii aan wixiishiis jirin colaadi taallo waa in la kala baxo. Arrinta Kenya oo Soomaalida ay dhibaateynayso shacabka Soomaaliyeed, laleeyahay qaar bay afduubeen, qaar bay maaragtay jirdileen. Soomaaliya waxa weeye weligeedba dhibaatay ku wada Kenya. Shacabka Soomaaliyeed iyo maaragtay siyaasi ahaan iyo maaragtay si ijtimaaci ah intaba waa ula dagaalamaysay. Baddeedii Soomaaliyeed bay soo hunguriyeysay, dhul Soomaaliyeed bay awal haysatay oo weligeed muran ka taagnaa, oo dadkeeda ay maaragtay qoomiyadaha ugu dhibta badan ay ku jiraan, oo dad xasuuq ay samaysay baa jiray hore. Marka Kenya maaragtay waxaa inay waxyaalaha ka waantoogo ayaan ugu baaqayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay cadowgooda iyo maaragtay dadku gacalkooda kala bartaan. Kenya inaysan khayr u wadin oo maaragtay cadowga Soomaaliyeed tahay ummadda Soomaaliyeed tahay waa inay ogaadaan. Siyaasiyiinta hadda ku xiranna waxa weeye waa inay ka waantoobaan. Haddii kale shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka imaan doonaaba dee jawaab bay siin doonaan, wayna ka arki doonaan ninkiisu Kenya xiriir la leh oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed saa u gelisa inuusan hadda codna ka helin Soomaalina waxba ka goynayn baan u sheegaynaa. Ilaa iminka lama oga cidda afduubka iyo dhaca u geysanaysa dumarka ganacsatada ah ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya, balse Soomaali fara badan oo ku dhaqan gudaha dalkaasi Kenya ayaa iyagu walaac ka muujinaya afduubkii jirdilka ee muddooyinkan dambe ku soo batay gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaaladiisa Nairobi.